xaqiiqisa lagu xidhayo wax wada qabaan waa la nacab yahay waa la lagu soo duulayaa qaranka waxba waxaan jirin oo joogin baa looga sheegayo dunida maan ku jirin annaguna waxaan ogsoonahay oo adeeradii ogsoon yihiin inay hargeysa ka shaqaystaan bay ogsoon yihiin oo hargeysa u lacag doonteen bay ogsoon yihiin oo maaragtay maxay lacagaha noo keenaan bay ogsoon yihiin oo maalintay qaar yar cadhoodaan maaragtay la sasabay ogsoon yihiin marka waa war fiir shimbiri war iskuma hayaan war fiir shimbiri marka bal adeer axmedow soo dhow adeer axmedow soo dhow adeer axmedow adeer axmed baan caqool aan dhageysanayna oo dhiib nabi wuxuu balqoran lahaa nabi wuxuu goosad bubriyaha naga noqon lahaa nabi wuxuu balqoran lahaa ex sidii dabay hadday dood tahay wuxuu qof ay isku fikirtihiin waxaa ka dullaaba ma jiraan oo wuxuu islaogashay marka doodu qofka kaa fikirka duwan aad dhageysato kaagana isku dadana ku qanaso weya macnaheeduba qolayaasha la habeen iyo meel wanaagsanaye arrinta ah way qolayaasha ma yimaan doono meel bay isku urursanayaan arrintaas waxaan u malaynayaa saxiibay u baahantay nabiil oo aada baan ku salaamaya runi hadda ma cabdo baa runtii waa runtii oo 25 qof baa astoodi ku dhageysanaya sheel aan taga qofba waa iyagoo yeer ma hor iman karaa ma damo laakiin adigu waa doodaa runtaadu waa timaada doodaaduna waa macquul adiga saaxib ma garan nabiilo subal adeera ka warramin adeero ma joogtaa waan joogaa ha adeero ow muxtabiii in u qabsado meesha tallaabo ciidan ka waran adeero horta waan idin salaamayaa waxyaaba badanna waad ka hadlayseen marka waxyaabahana waxaa loo wada baahan yahay in dood caafimaad qabta laga qabto oo laga wada hadlo waayo waxaad ka mid tahay yaa ka qabanaya adeeray marka doodda caafimaad qabay waxa qabanaya dooda cidii kolka rabta in waxanba la arko oo la muujiyo dadka la tuso ayaa qabanaysa marka amba reer awdal ha noqdaan amba kuwo kale ha noqdaan hadayna kalsooni jirin maxaad ka wada hadlaysaanba kalsooniba haddayna jirin dee maad kala tegtaan ood kala joogtaan waa mid maaha in dadku haddayna waxba wada yeelan karin oo kala shikisan yihiin oona is-aamini karin dee in laysdhibaateeyaba maaha laakiin waxaan idiin sheegayaa halkaa su-aal baan kaa weydiinayaa adeeroy maadaamood waaye arag tahay maadaamood waqti badan soo joogtay maadaamood wax badan ma aragtay maxay hayday aad u soo joogtay maadaamood ma aragtaa adigu maanta wax kalsooniya ama aaminaada ama maxay hayde ismaqal ah oo maanta waqti xaadirkan jooga oo ree awdal iyo maxay hayde iyo reer somalilan ka dhexeeya aad u ma ogtahay horta anigu haddaanan ogeyna waxaan sheegay waxa qofku sheeganayo inaan tilmaamo wey waxaan ognahay siyaasiyiin fara badan oo weliba dadkii eliidka ah ee dadkan hogaamin lahaa oo reer awdali inay ku hadaaqaan somalila markaa odhan maayo way mishahar doonteen iyo meel bay tegeen waxaad ku hadaaqayso eed sheeganayso ee eliidkaagi ku hanaaqayo haddayna jirin ha ku hadaaqin adeer halkaas su-aalan kaa weydiiyo firi waxaad tiri elidkaelidka baan u qaqaynaa elidka ree awdal waad aragto waa taqaana oo cidama taqaana markay magaalada boorama dhexdeeda ka hadlayaana gobolka awdal af bay ku hadlaan markay magaalada hargeysa dhexdeeda joogaana af bay ku hadlaan midka la qaadaa marka midka la qaadanaya yaa arko arrinkaa saxay oo yidhi kolkaad hal boorama joogtaanna afbaad ku hadashaan markaad hadgeysa joogtaanna afbaad ku hadashaan ciddad tidhi ee arrinkaa dareensani maxay ula xisaabtami waayeen oo odhan waayeen waa laba carab baad leediin carab keliya noogu faalay maxaa la odhan waaye miyaad ka baqaysaan may waa su-aal fiican lagama baqayo laakiin adiguna waad ogtahay aniguna waan ogahay inaan haddii la yidhaana ayna saxayn kalsoonina ayna jirin sababtoo ah hadday kalsooni jirto ood leedahay iminka kalsoonaa jirto oo nima shaqaysta maaha iyagaa laga heli lahaa hal af adeer anigu mar horena waan idiin sheegay anigu waxaan rabaa waxaan jira ma wax runa oo lagu wada dhaqmayaa ma beenba waa in guntiisa la gaadho maalintii ugu horreysay een anigu soomaaliya ka tegeyna inta xasan sheekh maxamuud halkaa fadhiyo anuu ma arkaba inay soomaali wax la yidhaha soo noqonaysa soomaaliya shaqo kumadiyaan lahaana waa sheegay haddii waxaan runta laga gaari waayo
waxaan rabnaa inaan isku meereysano oo awdalna isku meereysato iyadoo qabiilu kala fadhiisato anagu reer hebel baanahay reer hebel baanahay isaaqna inuu sidaa u kala fadhiyo anagu garxajis baanahay iyo ciidagalaanahay iyo maxaa la yidhaa habar awal baanahay la isku eriyado idinkuna had isku eriyataan habar xafaan baanahay makaahiil baanahay amba jibriil yuunis baanahay makaahiil fiina inuu kala safo oo jibriil yuunis iyo makaahiil u kala baxo maxaad xasaanahay waxaasi ma waxaasaa lagu noolaanayaa oo taasaad go-aan lagu gaadhayaa mise wax ka duwan baa go-aan lagu gaadhayaa lagu wada noolaanaya waa in labadan mid la gaadho somalilandu ma wax runaa ma wax mid taha ma wax jiraa ma waxan jirinba ma weera waa in waxay o dhan la gaadhaa sidee loo gaadhaya anu markaa reer awdalahay intaanan tegin hargeysa aynan ishaaq la hadlin oonan qabiilkooga sheegin anu wax somalilan la yadhaa baan ka hadli waxaanan la hadli kuwa aniga iwaanku matel naail ee shaajin ku jiro ee saylici ku jiro ee brofeser axmed ismaaciil ku jiro ee kakale ku jiro ee kii maxay ahaydaan ee cabdilaahi dheere miyaa la odhan jiray cabdilaahi dheere ku jiro ee culimmadeennu ku jirto dhammaantood saaweer ka bilow maxaa la yidhahdaa sheekh cabdilaahi sheekh cabdijawaar ka bilow this is our leaders kuwan aan la xisaabtamina waxaan odhana waxaanad noo sheegaysaan is something real oo jira mise idinku jeebkaad wax iskaga ridataan oo wuxuu wax jira maa clearly hadduu jiro wuxuu run yahay why you don't solve the problem maxaad u tabel garayn laadiin qaladku meeshuu jiro waad u tilmaami laadiin oo furta ugu mudi laadiin why you hesitate from this somalilan ma isaaq baa leh mise gada buursaa leh qabiilba ma laha somalilan marka haddii somalilan jirto qabiilku kuma jiro ma wada dhaqmi karaan state iyo qabiil adeeroy adeeroy eeg waxaa jira soomaalidu waxay tiraa maahmaa soomaaliyeed baa tidhaahdaa waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan adigu maanta adeer oo brofeseera oo waayo araga oo muddo badan soo joogay oo waqti badan maaragtay oo kala duwan soo arkay ma waxaad aragtaa wax kalsooni la yidhaahdo oo isaaq iyo gadabuusi ka dhexeeya ma waxaad aragtaa wax cadaawad la yidhaahdo oo isaaq iyo gadabuursi ka dhexeeya mise waxaad aragtaa in yaroo maxay ahayd 300-400 oo qof aan gaadhin oo lagu wada daba xiriirsan yahay maxaad aragtaa adigu horta anu waxyaaba badan baan arkaa waxyaabaha badanna horey baan u sheegay horey markaan anugu diidanaa somalilan taba 1991 waxbaan arkay waxaan arkay waxay ahayd wuxuma qabiil baan ku heshiinay oo heshiiskeenu waxa weeyaan qabiil oo power sharingkeenu waa qabiil mise waa wax ka duwan waa layga qancin waaye waan ku qanci waaye dan waxaan isku dayay bal inaan wax tulmaamo oon wax tusaaleeyo okay waad isku dayday waa laga qancin waaye maxaa kuu soo baxay ilaan waxbaa kuu soo baxayo oo meesha waxbaa kaaga soo baxaye maxaa kuu soo baxay hadduu kuu soo baxayna wixii goormuu isbedelay wuxuu isbedelaya waan kuu sheegay 10 sano ee u horreeyey ee somalilan lagu dhawaaqay reerkaan ka dhashay amba reer awdal ciise iyo gadabuursiba isku dar waxaa awdal sheegtay degeenba dhammaantood somalilan may rabin mana jeclayn mana rabin inay ka hadlaanna ma rabin 1991 mudaharaadkii ugu horreeyey waxaanu ku qabanay magaalada toronto meeshaan degana arrinkaa waxaa ka hadlay dad badan baa ka hadlay statementkaan ka akrina waxaa ku jiray warqad doctor cumar cismaan raabi allahu naxariisto jannadii fardowse allah ka waraabiyo warqadu qoray 1982 oo uu ka sheegay alla badbaadiya qaranka soomaaliyeed u lahaa snm waa in maanta lasasabaa oo lasoo celiyaa oo adisababa laga soo celiyaa warqad sidaa u lahaa baan akrin 10 qodob ee markaa arrinkaa ku jiray 10 qodob qof ka jawaabo oo soomaaliya ma jiro snmna kama jawaabo waayo waxaa ku jiray 10 qodob dalka waa heshi maandeeq waa la kala goynayaa candadaa laga goynayaa naasaha waa la qaybsamaya 4 naas bayba ahayda sidee loo qaybsamay markaa yaa qaadanaya yaa qaadanaya marka iyada waa la candha goynaya dhaad baa ku jira statement baan ka akrinay halkaas statementkaas laba shay baa kasoo baxay reerkeenna oo u cadhaysan soomaalinimo hadda dantooda uma cadhaysanayn ogey reerkeenna wuxuu u cadhaysnaa wadajirka soomaaliya uu cadhaysnaayo uma cadhaysnayn dan iyagu ay leeyihiin qoladaasina jabhad bay ahaayeen snm la yidhaahyo waxay u jidbaysnaayeen dowladnimo somalilan la yidhaah sharcigeygiina gacantay ku labadaashay 10 sano ay shaqeeyeen sidaa uu laysku haysto after 10 years waxaa tanaasulay reerkeen maxay ku tanaasuleen waxay ku tanaasuleen reerkeennu somalilan goor muu noqday intii u shaqo tigtay ka reeb
gormu Soomaaliland noqday dindii real president noqday ay gudub waxa noqday Soomaaliland dris wixii ay ka cabanayeen miyey fayfideen oo saxan maya adeero ma miyal oran kirin kaasi marka reference kaasi ma aragta aad ku aad agdi to reference ki hore ee sidatay miyal oran kirin reference ki hore waa ka dhiibsan sababtoo ah laba shay oo kaga dhaw ninka riyaala la yiraahdo sidoo ku yimid waa taqaana ana waa aqaana wuxuu qabtayna waa taqaana ana waa aqaana wuxuu dhibaato geystay ana waa aqaana ana waa taqaa kuwa maanta joogana waxay yihiin waa taqaana ana waa aqaana ma markaa ma waxaad tusaale ka soo qaadaysa kuwii markii hore la lahaa eeg hadda kuwii markii hore la lahaa design-kan iyagu fariisiyay design-kan lahaa haday yiraahdeen ninkii meesha tagay war sida noogu qaabo masaga qalad la misirirkeena qalad la war kala saarayna shakhsi adiga ka dhashay iyo masiirka waa kala laba waxa aad rabto iyo shakhsiga ka dhashay waa garad waxaan ku sheegayaa wuxuu isku xidhan yahay dadkii diidanaa ee elite reerka ahaa ee xamar ka soo shaqeeyay ee injineerada lahaa ee bankariska lahaa ee generaalada lahaa ee wuxuu dhan lahaa waxay kolkuu riyaala madaxweynaha noqday they became Somaliland they submit themselves in a Somaliland committee and the agreement has been dhacay wuxuu ku dhacay dadka shacabka awdal degani they became Somaliland ayay noqday wax ku anigu wixii aan soo arkay baan idin refer garaynay waan idin refer garaynay then I became aniga keligii baan noqday waxyaabaha heba kursiga aan ku arkayna waxa weey meesha ishaar afka ka dhowri may waa 1994 noyad nin Hassan Daahir sheer leeyda ayay fariin ugu soo diray waxay nidaam waxaan kulan way diiday anigu wan war baan ku dhaa aqalkayga la fadhiya markaa wan war baan ku dhaa sharkeen waxaan ku dhay war dadka ka cabsoonine dadkan waa dadan wada dhaqan aan u tugin oo bal iyo waxa qaladna waan iska diidina wixii saxana waan qalaad leena laakiin oday reerkeen oo cirro idin dhex fadhiya ayaa erga loo soo diray markaa odaygana qaawinine odayga raaca war marka ma fulanima haysay mise cabsida marka xagee ka tahay cabsima haynina Soomaaliland tii diidanay haddana wada Soomaaliland bay ahaayeen qalbigay ka wada ahaayeen yaa ka mid ahaa marka maanta uu nool yahay waxa la oran karaa waa cabsi iyo duqnimo isku jirto oo maarka waxna aad qarsanayso dhinacna aad ka cabsoonayso ma loo dhigayso way tahay waa uu noqon kartaa halkii baan tignay annaga oo ah shan qof maan idhaahda aniga axmed xaaji daahir aw cilmi u jooga aw daahir cilmi u jooga maanta wasiirka balanification uu ka noqday maamulkii riyaala ku waxa ka mid ah nin xasan kaamil abdi doon la yiraa waxa ka mid ahaa maxaa la yiraahdaa allahuma salli cala maxamed cali gaas nin la yiraa waxa ka mid ahaa allahuma salli cala maxamed ku kale waa ninga iloobi magacdoodii arrinka ishaaq waxayna yidhaahdeen Soomaaliland waan ku heshiinay waan dhaqannahay laakiin laba nin afar brofeseer bay ka socon laaday Soomaaliland afartaa brofeseer waa labada ilmo samatar ee Xuseen Axmed Warshame markaa kuma jiro labada professor Dr. Umar Cismaan Raabe iyo professor Khan Axmed Umar ayay la socod anigu jawaabteydu waxa ahayd Soomaaliland ma afartayadani ka socon wayda hadda waxba meesha kuma haysan odayga adeerka ee miin in ogol yahay beerta qota ambal ariga eega ambal loqda leh halka jooga ma idin ogol yahay diidin jooga afartayada maxaa noo bilim garaynaysaan aan ku marka waxaan waru shir gudub bulshada aan tagi doonaa habeenka ku xiga habeenkii markaan tagay wax alla wixii Soomaaliland tahay halka ay la socday ee u sacabeynayay ee u mashxaradayay ee gax shacabka u tumayay kolkaan aan ugu tagay anaa laygu wada masabido waxa la yidhi odaygu wuxuu na hogaamiyey shir Soomaaliland lagu hogaamiyey maaha waa qalad weyn waxa weeyaan nin wixii uu rabay garan la ayaa nin wixii uu rabay garanaya eedeeya waa reerkiina dhaqankaale waxaad adigu garanayso ayaa lagu eedeeyay nin aan garanayn in meeshu u socdo dhexdana axmed oo dani weyn oo odayna waa ka adeeray reerko shakhsiyaad baa fikrada qaba aniga reerkan ku jira aragtida ma qabo kuwa kale ku eedeynaysa laakiin waxaad raacisaa hadalka ay naga sax ashqaash baa noo aw dhaqatada adiga ma okay ashqaash rabta inay nagu hoggaamiso siyaasadda sida u dhaqan anigu ma rabo de anigu ma rabo anigu waan ka kuuri waan rabaa inaan siyaasadda hoggaamiyaan ama qof aqli leh wax bartay soo jeedaan ahay waxay xuniyo si wanaagsan ay aragtay siyaasadda kala saari kara ma yihi qof oo maalinba meel la dhaqaati karmo
ميال الأوران كان كوا أفرك عيا أي واحد سيد دبوا أقابا لكن ريركو أوداني قارو قارس كه قسم قارنو قارما ركيس كه تبع جلا وحي ميلو سعد أنا نقول ميلو أوران كان أنا ما وح ماشي جابي يوم فوسه حتى جابي شيء وح جابي سوى له جرو أنا وصلنا وح أركا وأركا أوربا إن إلا حساب كمان سياسيين تودا إنت نعتبر إلا حساب سياسيين تودا علوم تودا يا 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 حساب يا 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 oo danahooga iska raacdo iska shaqatay anigu dhowr goor waan tago waan ka hadlay anigu 2002 baan ka hadlay anigu waliba Newton tagay Amud University taa reyalan waan u tagay inkastoo aad tigay adeer space club bayad mota macu tabaxaran sawa nasto joogima ruun jooga wan jooga mana ah good good ku saada ku saada marka oo ahmedo kan doona diyaar yahay doorashada lafteeda in kale galayo saddex maalmo ee moosay raayay isku haybte galayaan oo lama la furay heerada lafteeda la balfalaxay waa falanqayn marka dhalinyarteenuna waa dhalinyar huruudo weeyaan dhalinyarta reer awdal ma waxa uu waxan gaajada ugu waxan ma waxa uu waxan waalidadooda ugu waxan oo waxa uu waxan siyaasiyintooda ugu waxan iyaguna way ka hurdaan taladaas kow labada group ilama ay kacaan oo group ka xisaabtan ka wada in aanu kamid ahay ay wadankii tagaan oo si fiican loo xisaabtamo oo iyagu noqdaan kuwa initiative ka qaata shir in la isugu yimaado oo arrintan la saxo iyo dhalinyarta oo la helo in dadkooda oo runa labada shay kulkay kacaan waa la saxmi karaa waxaan u noqonay marka su'aasha uu weydiiyay dabeel halkaasan su'aal kan internet tan uu noqon tan su'aal ka weydiiyay adeer oo hadda labada kun iyo saddex iyo labaatanka wax badan baa isbedelay wax badan oo dhacdooyina dhacay maxay ahayd wax badan baa maarkii aad tirsanaysay hadda saddexdaan nina ilmaadeerka ee kuwa innaga maarkii adeeradeena ilmaadeeradeena ay la socdaan ee u shaqeeya doorashay galayaan doorashada ay galayaana waxa ugu turroon saddex reer oo habar jeclo iyo habar awal iyo garxaj isla yiraah saddexdii reer laba reer markii hore isku dhinac baa lagu tirinayay habar jeclo iyo habar awal jeegan bay isku hayeen ilaa iyo maalintii meesha la aasaasay ilaa maantana jeegan bay hayeen waxbay wada wadeen maarkii wada shaqaysanayeen waxbay wada laaqayeen waxbay wada dilayeen waxbay wada boobayeen maanta way kala jabeen ma arki kartaa oo ma aragtay in saddexdii reer intay kala jameen laba reer oo kale inba isbahaysi cusub oo garxaajisi iyo habar awal oo habar aw garxaajisi iyo habar jeclo oo habar awal u soo socdaa ma ku muuqataa adiga horta adeeray kulmahaantii habar jeclo iyo habar awal waxay marka horeba isku raaceen eliidkii siyaasadeed ee habar jeclo uu siray ugu weyn yahay ayaa xisbiga kulmiye madax ka xirsi kamid yahay uu kamid yahay maxaa la yiraahdaa maxamuud xaashi oo dad fara badan oo kaloo habar jecel ka mid yihiin oo salaadiintoodu ka mid yihiin arrintaasi maanta miyay taallaamay eliidkii siyaasadeed ee habar jeclo uu guuray kaah iyo wadani buu noqday kaahna wuxuu gacansaar la yeeshay wadani marka sababtaas waxay keenaysaa siyaasiyan meesha siyaasiyiintii habar jeclo u guurtay inay habar jeclo dhaqan ahaanna u guurtay arrinkaas waa keenay kolka horebana bahasha siyaasadu siday shaxda u tegantay marka qabiil laga tegi waayo saddexdaa nin siyaasad alliance ay isku biirbiiraan laakiin mid walba meel buu taagan yahay u taagnaan karaa waxa weyaan siyaasadda in la arko oo reer awdalna arkaan oo iyaguna noqdaan udub kaloo meel taagan oo challenge ka qayb gala inay noqdaan bay ahayd labada maaha inaad adigu sugto
saddexdaan inay ku taliyaan oo saddexdaan ku sameeyaan inaad suugtamaan adiguna waa inaad noqdo buda meel u tuban kana waxaad ku imanayso inaad adigu fahamto geenta la ciyaaray wax siyaasadu waa geen adeer meel tii oo soo noqonana teenu teenu waa matarba joogsan tahay een adigaana ka sheeyo yidi maaragtay ilaa iyo maalin ilaa iyo maanta hal su'aal waa la iga jawaabay wali hadana waa raadinaysaayo tii su'aal mar hore lagaaga jawaabi waayay baad hadana jawaabteedii rabtaa taasi markaa uu soo noqonay laakiin saddexdii reer oo laba reer dhinac isugu biyashubteen ma la oran karnaa reerka kala duulan lagu yahay oo lagu soo socda ka kalena wixii markaa uu haysto waa inuu isku difaaco hordoon maadsanta horta wuxuu waa siyaasad siyaasadaasi waxaa la aragtaa in isbahaysi siyaasadeed uu yimiday oo ka dhexeeya haddii dhinaca runta fulka loo noqdo amba la eego garxajis iyo habar jeclo waxay isku bahaysteen siyaasad qolada kalena waxay kaga hor imanayaan siyaasad waxay uga hor imanayaan ayada qudheeda waa in la akhriyo wey waxay uga hor imanayaan toddoba sano ayay wada socdeen habar awal iyo habar jeclo iyo intii uu sameynayey dayaala madaxweynahaaba ku dar ee mucaaradka ahaayeen intaaba way wada socdeen mala kala hadhi laakiin siyaasadii kulmiyo waxaa qabsaday laba korneyl oo dhinacay u socdaan kala kajiida oo dhinacay u jiidaan baan la garan baa qabsaday marka isaaq wuu tashaday wuxuuna yidhi no miyaan islaynaa mise waan kala badbaadnaa aan kala badbaadna wey sideen u kala badbaadaynaa waa inuu xisbigii kulmiye nimanka ka liideriskii waa inay kursiga baneeyaan kulmiyo dambe waa inuuna kusoo noqonin waqti dambe mooyaane maanta waa inuuna dambe kusoo nosidaasaa go-aan lagu gaaray may oo marka adeerma waxaad u aragtaa baado inay habar jeclo iyo garxajid maaragtay intay gaashaanbuur samaystaan habar awal ay duulaan kusoo qaadaan ay ugu soo marmarsoodaan siyaasad baana usoo soconaa kabacdiina maxay ahayd iyaga maaragtay saaxadda laga saaro ma taasaa siyaasada mise waa cadaawad maxaa loo turjumaa horta isaaq kuma duulnana habar awal duulnimaad laguma aha siyaasadda muuse ayaa la rabaa in la bedelo waxaana ka imanaya haddii muuse la bedeli waayo inlaloo hayaan inaan habar awal duulaan lagu hayn maxaa garanti loo haya waxa garantii noo hayaa waxa weeyaan hadalladii waxaan raacaynaa boqol buur madow waxaan raacaynaa hadalladii habar jeclee markii hore buuraha la furay waxaan raacaynaa faysal cali waraabe hadalkiisii waxaan raacaynaahadeer halka su-aalaan ka weydi eeg fiiri habar awal habar jeclo garxajis maalintuu buurta fuulay niman maaragtay reerkeena kamid a oo salaadiina ayaa boorama hargeysa yimaadeen waxay yidhahdeen nimankaa buurta fuulay maaragtay maxay ahayd iyo ciidamada isku dhacay baanu kala dhex gelaynaayo nimanka annagaa lasoo hadlayna idin dhexdhexaadinaynayna isaaqo habar jecle waxay tidhi maayana waxaa lala hadlayaa waa reerkayagii waa reer reerkayagii kamid ah annagaa habar awal la afnaqaana garxajisna annagaa maaragtay maxay ahayd la doodayna idinku horta halkani maaragtay maxay ahayd afka layrka ka qarsada odayaashii halkiibay kasoo noqday habar jeclo dhexdhexaadin bay gashay iyadoo markaa iska dhigaysa garxajis iyo habar awal inay u dhaxayso oo ciddii qaban lahaa labadaba ay tahay nimankii way soo dhaadhicisay buurtay kasoo dhaadhicisay hubkii bay ka dhigtay waxay ku qasabtay maaragtay inay mag bixiyaha intaasuu marxalado markay mareen habar jeclo dhinaca kale waxay ka ciyaartay in ay samaysato ciidan s s b la yidhaaho ciidankaasi iyo ciidankii laga soo dejinayay garxajis buurta laba ciidan oo isku mid a laba jabhadood oo isku mid ah ayay ahaayeen laakiin reer waa loo ogolaado waxaa la yidhi okay ciidanka waxaanu kusoo darnay miisaaniyadda qaranka ku nin baan ugu darnay nimankana waxay difaacayaan dhulkoodii kuwii kalena waxaa la yidhi waxaanu nii qabanaynaa doorasho oo annagoo habar jecla ah annagaa habar awal kasoo dhamayn maadaama ood kursiga ku tuumaysiin habar awal maanta oo kursiga ay fadhido oo idinku markaad maaragtay ud u xanaaqsantihiin annagaan maaragtay aan kursigiina maanta ku fadhiin labadiinana aynii dhaxayne annagaa dhexdhexaada habar awal iyadoo halkaa lagu ogaa oo kuwii xitaa ree awdale maaragtay iska daba kici jiray meel saddexdaa ninu kale codayn jiray ay iska daba socdaan habar awal way ka baxdo shir bay qabsato waxay ku qabsatay meesha ceel afweyn la yidhaahdo waxay tidhi
وحنو عضينينا ونسعد وعضينينا ريرك الجرحات سلايرة هذا ومرك وحلا قرقرنا يحسب وضني وعلى أرانكرا واسكت وحوى قبيلة موتاي قبيلة شو جرجرة لكن قبيلة بالير قرحية طارشية وحي راد مغرديدي وحلا وصل درتري أنا ولا ما قانا تاسي وحبينا شاعك قادان مرك ما دام وهل كانت هاجنت هاي هو حبرت علاه مكبة حداي وحي ده بحات كهكذا شيء وحبر أول إيو جرحات جسها وكو والله با خبر أول ما أنت متشوك خبرت على ما أنت متشوك تدين عمل الله صفتي والله بدي غير أيو جرق هذا يسيبنا عمل راعي والله با وامد صد هذا أرن كاس محوكة ترتشوا يا ميون الدولة أنا عاد وخبر أول قصة عضا وآه خبر أول حدا نقوله تشوكني أن هالشيء سوى ده لهين وإنه حد سوى ده ساري تيرني ما أنت وانو كهذا دور صنايو كرحج إسبانو دبر كسارنيو كرحج إسبانو صو صار عادم جدا كامله ما حكى ترجمي سا غير وحكى ترجمي سو عبد بانكوشة وحيا بها أنا وانو ربع إن سومال لنا في الجليه بين خميس وضياشي تجي غير أوضلها تجي ربي إن كرحج إسكسو الجيان بورتي أكبرين اللي هو اللي مايا هبرج على الله هذا شيء معنا فرب بدن بانكوشة وانا وحيا بها ربع إن أنا وقالو هذا هو واحد سعودي سومال لنا وحلا يرابط كسر بد بعد هذا سومال لنا بعد سو خبر جعلنا وحوي سعودي بد بعد هذا إسحاق بيوصل لبضع فكر ضد بايد ماشي كتير فكر خي خبر جعله وحفهمي خبر يونس نوي فهمتي خبر أول نوي فهم because بد بعد هذا إسحاق يوصل هذا هو واحد سعودي بد بعد هذا سومال لنا وحي خبرنا هذي إسحاق إسقر قدروفه ويسجرو سومال لنا إني نجرين بس سلاس في عامين وأنا سيدا جرتا وأنا سيدا وحا عرمنو إن فراه لفرقليو ورنتي لقارو وردبديدنا أن بس ومالي لنان داتكو النقضان هدي قبيل نخلو النقضان هدين لكالتوكو وعلى بدا مدون ويان هدي سومالي لنان ترنتا هاي دي أنه من ربنو مقع عيساق إننا نروح حسابتا ما وحا عرمنا دستور يشارع سومالي لنان ليراينا خو حسابتا خاسو ينخارنا ورمنا خارنا كان دنبي إتو كرراعينا ka horo la xireeda hadii garxajis laga helo doorashadan oo muusaba ku shubo maxaa dhici kara arrinkii ay badbaadinaysay habar jecelo wuxuu aha isaaqinuna isleedin ki uun bay kana la socotaa mid ka duwan ma marka doorashada iyagu waxayna qabanayeen muusa doorashada qaba muusana uu ka ogolaad doorashadeena way dhacaysaa marka waxay yiraahdeen annagu muusa ku soo celin mayne waxaan dooranaynaa ninka cusub si aan u badbaadno oo aan u noolaano oo loo wada jiro oo Soomaaliland uu jiro sidaas weeyaan arag marka waxa weeyaan inaga reer awdo waxay noo yar waan xudeynaynaa qararkii baan qaadanay war mashruucadeena wasacnaa dowladnimada waan rabnaa dowladnimadan rabno inaan ka jibo keeno oo cadeyno oo cid u doono oo ka iska deyno rumashada iyo imaamadana ogaanaan iska dhaafno oo u sameeyno ina nadaano war dawladdi halkeed wad ku wadaan way leeyahay dawladda dar mid dawladdi idinku leedihiin ba mise waxaan wada leena in xaqiiqo loo yiraado weeyo si run ah in loo yiraado ma hayna inaan daba joogsana anaguna nin isagu hunguri raba oo meesha jooga inaan daba joogsana ma waxaan rabnaa inaan si cad ayaad la xisaabtamaysa iyaga horta la xisaabtamaymiis kuwenaad la xisaabtamaysa waxa ay u joogan Hargeysa iyo waxa ay rabaan inay noo cadeeyaan qorkay ku cadeeyaan innagu go'aan hadaan ku gaarnay inaan dawlad Soomaaliland nahay dawladda Soomaaliland lagu arqarday in maayo garxajis baanahay habar awl baanahay iyo habar jeclaanahay iyo isaaq baan lagu arqarday in maayo kulana dhil gareen ma inarkaas arinkaasi dastuur inaga dhaxeeyay ma dastuur qabiil laba mid way loo ruga inaan qabiil ku heshino isaaq iyo gudbuusan u simanahay am power sharing qabiil wax ku qaybsan oo nidaahno 50-50 kontan isaaq oo qaado anaguna kontan baan leeyahay ahil dibanada intaas aan leena equal baan leena wasiiradana intaas aan leena directoriska intaas aan leena generalada ciidamada intaas aan leena amba booliska noqdaan amba military noqdaan waana hayn dastuur aad wax lagu dhaqmayo wana wana hear your names mar ahmedo tawi diibani saaxo dacal khaliif kale irba laba sano badh joogay Hargeysa oo yiri waxa noo qaybiyo baasha noo balaariyo doobayashii ahmed ismaaciil ba kamida arag waa weeyo inaga noo wada هاي سخوتي دي دغو خفاس ما قلا حلا يلي يا حلا هدي ديدان ما عيد بي خادقين دي اسكغا تغا وين اسكغا تغنا واي وحنا كو قسبيا نا غرينين الوح قبيليه ما كو قسبيا ادغا مرخ امك احمد السؤال وحنا اقولك ويدين يا موقت الدوره شدن هدا
labada nin ay ugu calaado Muuse iyo Cirra. Muuse iyo Cirra la mid koodo mid kale guushii UCCC oo Muuse wuxuu taagan yahay dhowr jeerna hadalkiisa ma maqlay. Haddii aanu idin guuleysano wadan iyo ma ogolaanaysaa natiijada. Cabdiraxmaan Cirra na deegaanada tufadiisu degan tahay Habaryoonis degan tahay isagoo maraya safarka waxaanu daawanaynay iyadoodayaashiisii Habaryoonis leeyihiin madaxweyne soo dhowow. Soo aan kursiga fulin madaxweyne leeyahay. Halkaa waxaa ka muuqatay in aad loo kala fogey. labadoodu natiijada ma aqbali doonaan bay kula tahay soo baxda labadan. Haddii dhinac uu macbad. Horta wixii Allaahu yacnam laakiin waxaan sheegaynaa aragtida muuqata Muuse muxuu yeeli doonaa waana soo jiidanaa waayo Muuse wuxuu haystaa dowladdii isaga haystaa ciidankii isaga haystaa security meesha bowlingka laga qoodgareynayo isaga haystaa technology wajiga indhaha lagu eegayo isaga haysto controller nimankani maxaarka waxba gacanta uguma jiraan arrinka marka la eego marka wari muxuu samayn karaa ma wuxuu khalkhalin karaa technology-ga miyuu khalkhalin karaa oo indha aragtidan buu khalkhalin karaa maxaa ka dhici karaa waxyaabo badan oo in deel laga baaraandego oo laga taxadiro ayna waa meesha way yaalaan Cabdiraxmaan hadduu helo Muuse miyuu ma ka degaya xaa uu ka degaya haddii cadaan loo codeeyo oo loo sameeyo Muuse uu ka degaya waayo qasab kuma haysan karo xoogna kuma haysan karo hadduu ku shubto waa shay kale sida adeerka Ismaaciil oo kale hadduu sameeyo oo wasiirkiisa arrimaha gudoomintu uu tiriyo uu dhawaaqo waa shay kale cid indoors kareysana waa la helayo Faisal Cali Waraab hadduu yidhaa waana laga helay waa sheeko kale marka way dhamaatay waayo sida Ismaaciil ku dhaqmaa sidaas Ismaaciil aniga Axmed Cumar oo kale uu yeerayaa lacag buu siinayaa madaxweyne isku sharax buu oranayaa waa isku sharaxay uu ku shubanayaa aniga 2 milyan iyo 3 milyan iyo baa la siinayaa habeenkaana waxaan ku dhawaaqayaa in laga helay doorashada dashisimba sida hadii hadduu Muuse u dhaqmo waa arrin kale weyn laakiin hadduu Cirra helo oo qolada commission-ku daacad ka noqdaan oo si fiican waxa loo tiriyo Muuse uu wareejinayaa arrinka intaasaan ku oranayaa waana nin salaamay kulli ku yar baan bal quraan u yar marayni waan idin soo noqon insha Allah ta'ala Ameen soo noqo adeer soo noqo may war badan ma ku hayna maan goofar ma maqlasa afana war dibadeed waan idin soo noqon ku soo ahay goofar waa ku salaamay adeer Axmed baan rabaa su'aal inaan weydiiyo marka hore intu sanin ma lay maqlaya had waa lagu maqlayaa soo da intaanan akhri okay adeer Axmed waa ku salaamay marka hore sidii commentiga hore Nabiil Bixiye lefteeda kama fogaa su'aashii waxa weeye ada Soomaaliland iyo saaq deesaq oo Soomaaliland oo saaq marka loo xaqiiqda ka hadallo dadka kale waxay ku yihiin second class citizenship aan filayaa Canada ku nooshayna Mareykanka ma ku noolahay hadii aanu dukaamada waaweyn ee Walmart iyo Hugo's iyo marka loo eegno waxa jira mid African American oo meelaha taagan oo badan ama waardiyaha ama shirkadaha waaweyn taagan tokenism baa leeyahay I don't know ina taqaanid marka dadka kale la tokenism ka kasuun bay kamid marka ma ku muuqata adiga markaynu eegno ay buurta fuuleen qoladii ay buurta fuushay ee wadani waatay iyagoo niman xaafadoodii isla wada hadlay oo yiri waxaan ku dhahay hawshaan hoos u dhameyno sidoo kale wixii baarlamaanka asixiyay xisbiyada loo furtay iyo ururada loo furtay maxkamaddu asixisay wixii oo dhab waatay dawada ka tuuray dad hal mustuur baa lagu dhameeyay inaga aan heshiinayna xilliga wafti baa ka timi gobolka awdal madax dhaqameed leh laguma ixtiraamin markii dambe xitaa waa loo qoodi waayay la yaa heshiisadii ka soo qayb galay waxa lagu seexay marka soo kuma muuqato in meel reer leeyahay oo reer haysto adiguna marti aad ku tahay inaad raadinaysid maxaa ku leedahay wax la wada leeyahay ka raadinaysid oo ku suceli marka adeero waad mahadsan tahay anigu waan ka duwanahay kulli fikradaha waxaan anigu waxaan qabaa 33 sano sanadkii 40-aad baa socda haddii la gaari waayey Somaliland waan ognahay Somaliland waxa qabsaday SNM baana samaysay Somaliland magaca ayagaas u celiyay iyagaana keenay dastuurka lagu dhaqmayana iyagaa keenay dastuurka dhigayaa inay iyagu ilaahadaan xal dibaanada dalka Putin ummada Soomaaliyeed ee kale meesha kula noolana wanteeriyashan waa arrinka dhigaya waa arrinka lagu joojin maayo meesha ka bilaabmayna lagu joojin maayo waa fadhi waxaana lagu koonbargareeyaa dalka Djibouti ee sida Soomaalidu u degan tahay dalka Djibouti ee Soomaalidu u degan tahay political qalada ka dhacay 1977 meel lagu saxana waa la waayay oo cid saxdana waa la waayay waayo qoomiyadda Soomaaliyeed oo nimad degana Djibouti afarna waa degan tahay the same thing was same hobby in here esana baa qabsatay dastuurkiina iyaga ku sameeyay iyagaan ku dhigay adiguna waad ku raacdo waad ku ansaxay waxaad ku qaadatay
حال إرادة إن لو سيوس دحيت طبعا عشان يطبعن في الحبنات وبرنامج على غاسيات كوكان عليه مرخ ما هين إن كوكان عليه هيد بروح هذا دون كل هذا يمشي إن كوكان عليه أرك هسي ومستيق سياسة ذات اتصحدنا اللي هو يورير أوضلا أمبر هي سولا أمبر هي سناجا وصحده هو اللي هو أنا واحد ربع تودي واحد ربع إنه هو يستغلية هاي مرام خمجو إنه يجوه شينه يا نوا مشي كفرنا وانو شيل لكن واحد وين إنه وحين آمن سنة دولة نمو وحين آمن سنة ودجيل وحين آمن سنة وحوض الله عشوا كاس دانو حقيقينا نبقى ويا أما إن لو دلهاين سدانو حقيقينا لبعضهم وين حقيقينا متكرمتو طاي وان يجا إنه إنسان إس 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 أبوني إس كده إنه سياسة عرارية كل نوعية وين نقدش كل نوع عرارية أو حاجة نوع عرارية مر نوع نوعية أو حلي وحب إنه مية لنا ماشة ما أورمنا على الخام رب وحنا أورمنا وحما وضلينا هاي مسمو وذلين اللي قالوا وحنا وضلينا هاي ووضيرنا هنا بدينا كلا وذلهين بإن كلا كحيوين أنا وان استدباتينين إسعمبارينين إسئدينين ما كلا تجينا عب ما مركا وحن ربع لكن إن فين الور كقالنا وان تجو تجنو وان خر إذن نور تيسون فريسنو تبدينا يا خر فريسنو ما حد يدي مركا دي قبيل قبيل هاي سكرة مجرو ورانو 1992 باني ديارن كاس قبيل قبيلة 1987 أنا قا شركوا يلاني كتنو مشل غيره وشرك دون كوه حنوها نين حاجيات ليه لرا شيخو إنجليز كدين مدرسة كييجنوها بروفيسور حسين أحمد ورسمه إن أرنكاس وين ويديانو قبيل با قبيل هاي استوى عينه عينه وهي ودغنيمو إن ترى هذا قبيل با هاي استوى ذلك أفك سوى قبيل خلام مذا وخلا خلام سمن ودولي به دي لدونه هذا وكبدن تاع هو هاي استاينا ترى هذا وعيب ويان marka amba kitig amba amba sax labada mid yar marka intaas aan idin oranaya waan idin soo noqonayaa ka yar bay suugay marka insha Allah ta'ala assalamu alaykum ahmed intaan tagin laba su'aalood aan doonayaa inaan weydiiyo bay quraan buu deeqo fudhiyay wala bas su'aalood oo tag taga wala bas su'aalood oo tag taga waxaan doonayay waxbaha lagu weydiin laga tag هل من sida uu isagu hadalka u dhigay weeyaan in Soomaaliland la papiyo si Djibouti loo badbaadiyo was isagu sidoo hadalka u dhigay waxaan u sheegay oo kale in waxa ka soo baxay gudigaasi bal uu la socodsiin doona dadka spacega waxaan jeclaan lahaa koob bal wixii ka soo baxay gudigaasi yaalkay ku dambeysay inuu noo sheego mid labaad dadkii Soomaaliyeed ee dhageysanaya halkaas waxa uu ka codsaday oo aad u waxa weeye shaqo iyo shaqo toona kuma lihi marka
dimana saameynayso shar iyo khayr to ki joogaba waa shaydaan weyn ee Soomaaliland maamulka la baxay oo go'sadka oo waa Soomaalidiin ee laakiin xaqiiqdu waxay tahay marka dhacay dhacay badan eegto ee qolada habarta ee way taartay qoladii habar yeelay ee calaysnay because barri marka Muuse uu waxiisa soo isku dubarito waxa lagu oranay anagu anaga taageeray barigidi anagu sameeyna taageer waxa laga rabtaa marka habarta halka go'aan ay noqonaysaa inay yiraahdaan ee soo idan ma